magaalada muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay falal amni darro oo saameyn ba'an ku yeelatay dadka ku nool degmooyinka magaalada muqdisho. Sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaasha ah kuwa xiran dharka ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa degmooyinka qaar ka bilaabay inay dhaac ka geystaan. Waxaa soo baxay qaylo dhaan ay muujinayaan dadka ku nool xaafadaha qaar ee magaalada muqdisho, kuwaasoo sheegaya inay soo kordheen kooxo dhaac ka geysanaya xilliyada habeenkii magaalada muqdisho. Koox hubaysan ayaa la sheegay in xalay keliya xaafado badan oo ku yaalla magaalada muqdisho dad shacab ah ay ugu geysteen dhac, waxayna ay ka qaateen moobilada xilli dadkan qaarkood ay kasoo laabanayeen masaajidda. Ciidamada nabadsugidda ee ka howlgala degmada Cabdicasiis ayaa la sheegay inay dileen sidoo kale mid ka mid ah kooxaha markaasi falalka ammaan darada ka geysanayay, islamarkaana dhaca u geystay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha qaar degmada Cabdicasiis ee gobolka Baraadir. Koox hubaysan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay magaalada Muqdisho ay ka geysanayeen falal lidi ku ah ammaanka. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa ku celceliyay inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka la xiriira falalka amni darro ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Goor si horeysay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya, waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono falalka amni darro inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Meelaha qaarkood magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallada ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana sidaa tahay waxaa ka dhacaya sida dadka goobjoogayaashu ay sheegayaan falal lidi ku ah ammaanka. Waxyaabaha ugu daran ee dadka ku nool magaalada Muqdisho xilligan ay ka cabanayaan ayaa ah dhac la sheegay inay geystaan askaraha markaasi ku labisan dharka ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.